xarun aad u ballaaran oo lagu xareeya gawaarida taraagga loo yaqaana ayna leeyihiin ganacsato soomaaliyeed ayaa laga hirgeliyey magaalada Columbus, Ohio. Inka badan 400 oo gawaarida waaweyn ee xamuulka ayaa hal mar lagu xareyn karaa, waxayna ahayd goob baahi weyn ay u qabeen ganacsatada soomaaliyeed. Inkastoo aysan ahayn midii ugu horreysay oo ay Soomaali leedahay, haddana tani waxay uga duwan tahay iyadoo ku taala halka ay deegaan ahaan Soomaalidu u badan tahay oo ah waqooyiga magaalada Columbus. Dhulka oo mulkiyadiisa ay leeyihiin ganacsatadan ayaa la geliyey qarashaad badan oo gaaraya malaayiin dollar, waxaana laga suray calanka Soomaaliya oo laga garabtaagay calanka Mareykanka. In calanka Mareykanka laga garabtaago calan dal kale waa mid u baahan sharciyad iyo shaqo dheer oo ku xiran dhanka dowladda, waxaana ugu dambeyn ogolaaday golaha deegaanka ee xaafadda ay xaruntu ku taalo. Surida calankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada waxaa lagu maamuusay gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cali Cumar ay u heliyaan qaar ka mid a culimmada dhallinyarada ganacsatada iyo macaamiisha xaruntani. Galab wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa galabtay inaanu calan saarnay goob weyn oo ganacsi oo ay leeyihiin Deeqsan Realty oo ah kambani Soomaaliyeed oo inta dhul iibsaday ka sameeyey meel isugu yimaado, taasoo sameeyey niman dhallinyaro ah oo Soomaaliya isu tegey. Dadkan oo ahaa sannado ka hor dad qaxooti ah waddankan yimid, ayna tusaysa Soomaalidu qiimaha ay leedahay. Haddii nabad ay hesho dadka Soomaalida ahu, qiimaha uu leeyahay inuu samayn karo nolol ka duwan tii hore oo tusaale u noqon karta xitaa waddamadaanu nimid. Dad aad u fara badan oo Mareykanka oo waddankan degan oo weligood joogay baan xataa awoodi karin xataa inay ku fakaraan businesska noocaana. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo businesskan samaysatay. Waxaan kale oo aan runtii geesinimaha sidoo kaleto inay galabta is-agba banayaan calanka Soomaaliya iyo calanka Mareykanka oo ay ka dhex taageen, taas oo tuusinaysa iyaduna joogitaanka ama qiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee joogta waddankan Mareykanka ama gobolkan Ohio. Waxaana weeyaan waa mid lagu ammaano dadka Soomaalida businesska. Waxaa magaaladan jooga dadka badan 1000 qof oo business ku leh. Dadkaasu 10 sano ka hor waxay ahayn dad qaxooti ah. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya jirta in nabad haddaad heshaan aad leedihiin caqli aad ku falayn ku samayn kartaan nolol ka bedelantaad ku jirtaan. Waxaad u baahan tihiin nabad, waxaad u baahan tihiin iskaashi, waxaad u baahan tihiin dhulkiina inaad aamintaan, waxaad kaloo u baahan tihiin inaysan dhib lahayn in calanka laga taagi karo uusan calanku ahayn waddanka Mareykanka waddanka ugu weyn, baan waxaan ka taagnay calanka Soomaalida. Wax dhibaataana ma lahan. Sidaa daraaddeed calanka Mareykanna waa nahay, Soomaalina waanu nahay. Sidaa daraaddeed in calanka Soomaalida loo ogolaado meel walba in laga taago waan ku soo rajaynayaa oo aan dhibaato aysan ka iman. Shaqarseed Nuux oo ah afhayeenka dalladda ay ku midoobeen masaajidda Ohio ee Siko ayaa ku baaqay ganacsatadu ay ku faanaan astaantooda hooyo. Bismillah alxamdulilah wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wabacd. Bacd allaahi caza wajal, ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalada runtii baaqan soo ajiibay oo isugu jira mas-uuliyiin iyo waxgaradkii mujtamaca Soomaaliyeed, iyadoo runtii roobo badan ay da'ayeen maanta. Anoo ku hadlaya magaca kombaniga Deeqsan Realty, waxaan rabaa in mujtamaca Soomaalida aan ugu baaqno in ummad waliba ay leedahay astaan, inay leedahay wax lagaga soco ummadaha kale. Ilaahayna qur-aankiisu ku yiri wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, si ummaduhu ay isku gagartaan. Marka dadkeenna qurba joogta ah in goobahanaga ganacsi iyo meheradahanaga ganacsi aanu ku yeelano waxyaabihii muujinayay astaamaheenna. Baakinkan qaadis baabuur hadday noqoto, tiro badan hadday noqoto, dhulkiiyo laami laga dhigay oo aan barafka ku dhibayn hadday noqoto, maanta u dambaysay oo ay noo keeneen walaalahayo calaamadii astaanta qaranka oo calanka iyagii calankii aanu hoos joognay Mareykanka ay meel ka wada babanayaan, astaanteenni qarankana ay qalbigu noogu qaboobayo maadaama anagu dad Soomaaliyeed aanu nahay, Mareykan waa degannahay waana ka midnahay, laakiinse anagu dee dhalasha ahaan Soomaaliya aanu kasoo jeednaa. Waa ku diirsannay safety iyo security intaba anagu waana anfacday Deeqsan Realty, waana ku qanacsannahay intaan iyo in kasii fiican inaan gaaro oo Ilaahay nagu balaadhiyo iyagana u balaadhiyo
dadka Soomaaliyeed oo ganacsigaal abuuray baan rajaynaynaa insha Allah waxaan leenahay ganacsatada kale oo gudoomiye Xasan sida uu sheegay kunka iyo ka badana ha ku dhiraadaan inay astaantooda qaranka muujiyaan ayaga waa Kawsar Xirsi Muuse waxa kamid ahay dad ku nool Columbus Ohio galabta waxaan fursad u yeelanay inaan tagno location cusub ee ganacsi ah lagu soo siiyay Columbus Ohio taas oo loo magac daray Deeqsan Realty oo loogu talagalay Soomaalida inay ka caawiso locationada ay jiraagada dhistaan runtii businesskaas waa business Soomaalida ku cusub laakiin horumar weyn oo la bulshadeena waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaalida inay ka faa'iideystaan fursadan oo saacidaan walaalaheen oo ay ku saacidaan businesskan inay ka faa'iideystaan businesskan waxaa loogu talagalay akhbaarta already waa laga hadlay laakiin waxaan rabaa inaan reer Columbus aan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku xoojiyo ganacsigan kasoo faa'iideysta location aad u fiican waaye waa Columbus Ohio Central Ohio meesha Soomaalida u badan tahay Northside-ka u dhow Eastern Mall-ka u dhow Soomaalida maqaayadahooda hadda u baahan tahay oo kalena cunto ka soo cuntid marka waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali insha Allah walaalaheen ganacsi ay kusoo kordhiyeen communitiga inaad ku support garaysaan adinka oo keensanaya gaariyaashiina location-kaas quruxda badan runtii meel aad u qurux badan weeye oo mataqaana calanka Soomaaliya laga taagay Cabdullaahi Saalax waa agaasimaha shirkadda Deeqsan oo hirgelisay xaruntani Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa Cabdullaahi Saalax waxaan ahay agaasimaha qorsheynta Deeqsan Realty run ahaantii aad baa ugu faraxsanahay maanta in calanka Soomaaliyeed ka dhex taagnay xeradana storage track ah oo ku taala Joyce Columbus Ohio run ahaantii Smart Track Express iyo Barson Property Management waqti dheer iyo juhdi badan bay geliyeen la kaalashadeen area commissionka City of Columbus in nala ogolaado in calanka Soomaaliya iyo calanka Mareykanka ka taagno xeradana alxamdulillaah sida hadda u jeedaan waa ku guuleysanay oo calanka Soomaaliya iyo calanka Mareykanka ba u jeedaan dhaxbabanaya xarunteena parkinka run ahaantii xarunteena waa saa u jeedaan waa xarun weyn ilaa 400 oo taraag ay qaadaa waxaan u furnay inay businesskan waa ummada Soomaaliyeed oo badankooda shaqooyinka badan ay ragga qabtaan ay tahay taraaga inay meel safe ah oo ayaga leeyihiin oo dhulkoodi ah oo dad Soomaaliye maamulayaan inay gawaaridooda dhigtaan waxaan aad ugu mahadcelinayaa shaqaalaha ka shaqeynaya xeradan oo aad u badan oo juhdi badan geliyo in taraagyada safe ahaadaan waqti badanna geliyo amniga in la sugo alxamdulillaah insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan shaqadan qabanay aan sii ballaarino oo aan sii wadno baahi badan baa loo qabay in xero taraaga Soomaali leeyihiin la helo oo dhulkana ay ayaga leeyihiin laana waxa waaye ijaar haddii aad ku jirto waa caqabado badan baa la kulmaysaa oo annaga ijaar waa kusoo jirnay xero ijaar aan waan lahayn waan aragnay caqabadaha kala kulumnay oo dhib ah oo contractigu iska dhamaa kara dadkii oo yani landlordkii isbedeli kara oo landlord cusub imaan kara marka waxaan ugu dhiirigeliyay inaan xero aan helno oo aan just aan haddana aan renovation aad u badan oo lacag badan aan gelinayo inuu kalifay waxa weeye inaan dadkii meel qurxan ee ku baargareystaan gawaaridooda helaan oo safe u ah oo ayaga leeyihiin oona haddana astaanta qarankana ka dhex muuqato calanka hadda Soomaaliya u dhex taagnay wallaahi lacag badan baa naga gashay inaan parkinga renovate gareyno oo aan ka dhigno laami dhowr milyan oo dollar baa ku baxaysa laazim sida hadda u jeedaan dhulkan saan u ballaaran in laami laga dhigo wax sahlan ma aha laakiin alxamdulillaah ilaahay baa tala saaranay waana ka gudubnay marxaladdaas hadda marxaladii waxay joogtaa parkinga oo aan ka shaqeyn lahayn sida aan u keep gareysan lahayn nadaafadiisa amnigiisa iyo si fiican ugu shaqeysan lahayn ballaarka iyo horumarka insha Allah waa ku jira mustaqbalkeena insha Allah inkastoo aad u adag tahay in dhul laga helo magaaladani Columbus gaar ahaan North-ka oo dhibaato badan aan ka marayna hadda insha Allah waan ku gudujirnaa inaan ballaarino parkinga oo parking weyn noqdo wallahi kaamirooyin badan baa halkan ku xirnay ilaa 28 kaamira ku xiran parkingkani laarar badan baa ku xirnay security officers baa joogan 24/7 oo 24 saacad maalinki way joogan security fire extinguisher waxaan haysanaa oo kale insurance oo ku jira parkinga waxyaabo badan oo ka taxaduraya in ay waxyaabahaas oo kale ay aad u saameeyaan waan ka shaqeynay alxamdulillaah hadda wax dhib ah oo caqabado ah maan arag security-geena shaqo aad u fiican bay ka qabtaan inay ilaaliyaan amniga